op Dennis! Mooi man! Dennis de Mennis. Dit is de Abdi denk ik. Abdi. Ja, oh, dat is mooi hè. Bella ta Abdi. Waa qaban kartaa saaxiib Bakar. Ha ka helin warkaas. Kom op, mooi. Abdi, kom op. Waa daqiiqad kilometerka ugu dambeeya waay. 500 camal aan ku dhamaan 300. Waxaynu kaaga soo dhigay. Waa ku muuqaya waa ka cadiyo tacbaan waay. Sa u daalanta ka badan u daalnay waa qaban kartaa saaxiib. Isku day. وكعدها والله انك يا اكيد وكعدها تعبان واحد اسكتي Die gebruikt de hele potten niet. Eigenlijk ook iemand. عايزين هذول سوق له معي soo socyaa daqiiqadii ugu dambe sakanadii ugu dambeeya waa saaxiib sakanadii ugu dambeeya waa finish ku muuqataa soco waa qaban kartaa soco wariya soco waxa macna male isku day saaxiib ninka waa soo qaban kartaa tacbaan waa saa daalanta u daalay waa kacada wallahi dhaqaaq ilaahay mujda xagga seexanaysa soco isku day You can see the finish. finish waa taasaa ninka waa qaban kartaa wallahi تعبان واحد اسكت يا صاحبي وحيرها كل ما صعب Comment bien goed zo En dat is Jesper van der Wielen. En die wordt nog gesproken. Oh, ik zou het niet durven zeggen. Het is een neus. Jeroen, kom op hè kom op jongen je ziet er echt goed uit jongen zoek bij jongen oké Maar Jeroen is gesluit aan de kant. mooi kom op ja jongen Van dat even niet. kom op jongen doorhouden Jeroen, geef nu ga door ja maar moe hè Ja, het is Mooi, pas hè? 17, hè? Heb jij ook wel eens tegen gelopen? in de cross ja heb ik ja hij was de eerste denk je of Portugees weet ik niet Nee, hij was. kom op hè jongen ik kom het ga door jongen kies aan kom op hè jongen hey Ronald ga door jongen Speakers aan de rechterkant, dames en heren. Jawel, wat een mooie sprint van Groen in dat stukje. mooi zo mooi ga door Vincent ga door jongen mooi mooi William Halen, Arnhem. mooi jongen ja ja ga door Kunnen zien.
Ja, je bent sterk hoor. Mooi. Gabadh ugu horeysa waa laba orday gabadh. Talenten junior. Kijk, de junior is kijken. En hier gaan we de eerste dame met 55, 61, Jessica Oosterlo uit Appelska. Jawel hoor, door de finish heen. Door de kamerdienst op het parcours.